فرحد وين بيت هاي انا كسو غيب قالو مناسبه دنقالقا او انو تلا غلاي ان نيلو غودوسيو هذا ما يحس بي وضني ترانكي غوشه او ما انت دغاغي waa si gaar ah u mahadnaqaya dhammaan hoggaanka xisbiga mas'uuliyiinta xisbiga xogeyayaasha ku xigeenada madaxda gobolada garabka dhalinyarada iyo haweenka iyo dhammaan taageerayaasha ka soo qayb galay markii ugu dambeysayna mujaahidiin badan baa inoo yimi ومشاهد عارية مشاهد دادي يوكو جيران إيه مشاهد من قستة إيه مشاهد حمرتي وهرنتي ما نغيا محمد سعيد حاج عبد الله وارقاو لوغي غانا اسطنبول إيه محمد اسماعيل شامع حاجي لو دا نينا دلنيرا غراساتدي وهي تسالو وناغسن ويهين تاغيريا شحسبيا ان نفتو دا يمالكو دا بخوريا بشي نوفمبر مرانو دايورود كراعنا هلكن هلغان كحسبيا اني يي غدوميا هي مدخ كلبا اونو كتلا غلينا وحسو دوينا لا سمينين soo dhawaynti la yaab kala hayd ee ka dhacday madaarka Arigaabo dhalinyaradan iyo saaxiibadood ba sameeyay sidoo si la midana xisbigu wax kharash ku bixiyey iyo hawl ooga midna ma jirin maanta waxay noo fureen chapter ahzaabta inta badan waxba la weydiistaa mid gaadhi weydiista mid lacag weydiiya waxay noo furan chapter cusub oo ah in xisbiga wax la siiyo la gasho koobkii sanaag baa qaaday gobollada kale labada ilan baana inoo bilaabay waxaan leeyahay gobolada kale ayaa laydinka hor dheerayn bal kaalinta labada ayaa laydinka fayn marka labada iyo saddexaad iyo afraad iyo waa lix gobolo marka tareenkii koowaad waynu haynaa shan tareen baa xalay Hargeysa laba laga rabaa marka Hargeysa hadii kaalinta labaad doonaysa iyo hadii tashanaad doonaysa iyo soo sheegidda runtii adduunka oo dhan maraykanka kara ku daro basaskaasa madaxweyneyaasha musharaxiintu raacaano lagu ololeeya insha allahu imikayna wada fuuli waana kii gelayay madaxtooyada doorashadii way dhowday commission kana shalayta waxa lagu yidhi waa jikina guta sababta ma ahayn maxkamaddu way amartay commission kana xalayna haddii mar idinka xumaatay mar labaad idinka xumaatay waxaanu cid walba u sheegaynaa wax sharci darrayay yelimeen doorashadii aynu diyaar garowno tareenkii maanta aynu dhaqaajinaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu